مدحوينيه ودنك عراقي قريودي سدام حسين وامدك ميدا شخصيات كاكادا شا عربتا كوودي اغوصا ماينتا بدنا وحي نداد بدن كوكلا ركدويني هين شخصيات ديسا داد با وحيو اركاني نوها ديكتاتر اوود اكو قاتي كل هوري حكم كوودن كاسي كونا ما مولا يقعان اداق او بيرا قياس تي صدن سنو سدام حسين ايا وحي قار كميدا دديوغا امنسينيهين انوها مدل الوينها جسيرات عربتا كابلاباي dagaal u dhaxeeya bulshada jinsi wadaagta ah ee carabta iyadoo ay arintaasii sababtay dhibaatooyin xoogan oo ka dhacay mandhiqada jasiirada carabta halka dad kale ay u arkaan inuu yahay xulyaay marsoomar ah kaasi oo si weyn u maareeyay shiicada waddanka Iraq ahana geesi sunni ah oo dad badan gaarsiiyay horumar kuwaasi oo ku nool gudaha waddanka Iraq waxay sidoo kale in badan ay dadku aaminsan yihiin إنه وها جيسي هما جيسا عربتو أي كدير سدين كان هرتاقنا إيران إي ودما كلا أو كسو دادان لها ودما دا إسلامك وحين جيسي نما ديسا كتل مامين إن إي سوبا حدا حلو هقاميال بدان أو عربيت إي أهايين أشون كوادم أو إي آدو بقيين وحين أرين تاسي ودان أو نقون إيسا لباش كو إيس ويدارسن أركتي أهانا آدو كلافوق سدام حسين ايا وحا ودشاي صدنكي ديسمبر سند كمركو وها كون سغال بقول تدبي صدنكي اسغا او كو دشاي تولا لوغو ماغعابا العوجا او كو دو مغالدا تكريد او كو تالا وقويغا بغداد يا ودنكا عراق وحا اونا كاسو جيدا قويس بيراليه او اد ودنير ابي هي ايا غيريوداي اسغا علوشا هويدي كو مقن مده 3 بلود او قرا وحانا سيدو كلا وقت ير كديب غيريوداي walaalkii isaga ka weyn kaasi oo u dhintay cudurka loo yaqaan kansarka Sadam Hussein ayaa waxa noloshiisa kafaala qaaday adeerkii oo lagu magacaabo Qeyrullah Talfaax kaasi oo dhaxda u xirtay sidii uu u korin lahaa hooyadii ayaa geerida aabihii ka dib guursatay nin ay qaraabo ahaayeen Sadam oo lagu magacaabi jiray Ibrahim Hussein kaasi oo sidoo kale ahaa danyar isla markaana ilaaliye ka ahaa mid ka mid ah iskuulaadka Tikriit waxayna Sadam kadib ay u dhashay 3 caruur ah madaxweynaha laqmaday ee waddanka Iraq Sadam Hussein ayaa waxa uu ku soo koray nolol dhan kasta ay ka soo riixayaan waaya adag oo dhib badan waxayna taasi ay ku sababtay in hareeraha wadooyinka uu ku iibiyo waxyaalaha fudfudud si noloshiisa iyo tan qoyskiisaba ugu maareeyo waxana uu gaaray magaalooyinka Mosul iyo Baqdaad oo ahaa meelaha uu ku qaatay noloshii harjadka waxana uu muujiyay samir iyo dulqaad isagoo noloshiisa dadnimo ku kalsoonaaday taasii oo noqotay wadada kaliya uu kaga gudbay xaaladihii adka qoraal ree carbeeda oo ka diyaariyay buug nolosha Sadam ayaa waxa uu ku tilmaamay mar uu ka hadlay caruurnimadiisa in aanu waligii maqlin qof u dhigma Sadam Hussein xaqaad adeega uu si wanaagsan u dhameystay aqoontiisa isagoo maraya waliba badweynta nolosha ee aadka u dhibka badan waxana uu kulliyadda xuquuqda ka bartay muddo 2 sano ah jaamacadda magaalada Qaahira ee waddanka Masar kadibna waxa uu ku dhameystay aqoontiisa cilmiga jaamacadda Baqdaad ee dalka Iraq waxana sanado badan kadib uu helay darajada aqoonta ee jaamacadda ee Masarka isaga oo bartay cilmiga ciidanka sanadka markuu ahaa 1997kii waxana uu ka mid ahaa 10kii sano ee la soo dhaafay shakhsiyaadka saameynta adag ku dhaxlay bulshada weynta carabta gaar ahaan dadka iyo dalka ree Iraq Sadam Hussein ayaa waxa uu ahaa mid qabay fikirkii Jamal Abdel Nasser ee ahaa in carabta cudud iyo cilmiba loo mideeyo si ay u noqdaan taag muuqato oo aan la loodi karin Sadam ayaa waxa uu guursaday gabar ay ilmo adeer yihiin oo lagu magacaabo Saajida Qeyrullah waxayna u dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Qusay iyo Cadi oo ay ciidamada waddanka Mareykanka ay dileen sanadkii 2003 iyo 3 hablood oo lagu kala magacaabo Raana, Raqa iyo Xaala. Sadam Hussein ayaa waxa uu ku soo galay siyaasada dhanka adeerkii Qeyrullah Talfaax oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee waddanka Iraq. Isaga oo bartay qaar ka mid ah saaxiibada waalidkii oo ahaa saraakiil mug iyo miisaan ku leh ciidanka dalkaasi. Bilowgii noloshiisa siyaasadeed ayaa waxa uu ku biiray xisbigii Bacath ee markaasi ahaa mucaaradka. Sanadkii 1999kii ayuu Sadam Hussein iyo qaar ka mid ah hoggaamiyashii bacthiyiinta waxay sameeyeen isku day la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynihii dalkaasi Iraq ee xilligaasi Abdul Karim Qasim hase ahaatee markii uu suuro gali waayay waxa uu u baxsaday dhanka waddanka Syria isagoo uga sii gudbay waddanka Masar
xilligaasi ay wehlinayeen ku dhowaad 500 oo dhallinyaro ah oo ay dowladda Syria ugu talagashay inay dhammaystaan aqoontooda. Waxana intii uu jooga Masar uu waday abaabul la doonayo in xukunka looga tuuro dowladdii uu hoggaaminayay madaxweynaha xilligaasi ee Cabdulkariim Qaasim. Waxana iskaashi uu la sameeyay saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee waddanka Ciraaq, taasi oo markii dambe sababtay in la toogto madaxweynihii la doonayay in xukunka laga rido. Kadibna waxaa madaxweynaha waddankaasi noqday Cabdisalaam Caarif. Sadaam Xuseen ayaa markii uu ku soo noqday Ciraaq waxaa loo magacaabay madaxa sirdoonka ee dalkaasi, waxauna ahaa shaqsi firfircoon oo qabtay howlo badan oo muhiim ah. Kadibna isfahmi waa dhanka siyaasadda ayaa waxa ay sababtay inuu muteesto xabsi adag, taasi oo sababtay in Sadaam Xuseen uu ka mid noqdo qolyo abaabulay Afgambi ay ku guuleysteen inay xilka uga tuuraan madaxweyne Caarif, taasi oo sidoo kale suuragelisay in madaxweynaha waddankaasi uu qabsaday Axmed Albakar, kaasi oo waqti kooban kadib xanuun dartii shaqada uga tagay una magacaabay hogaamiyaha dalka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Ciraaq madaxweyne Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen ayaa markii uu talada la wareegay waxa uu kobciyaha naankii dhaqaalaha dalka, caafimaadkii iyo ammaanka guud ee waddanka Ciraaq. Waxana intii uu talada hayay uu dagaal adag la galay dowladda Iiraan, kaasi oo socday muddo ku siman 8 sano. Dagaalkaasi ayaa waxa uu noqday mid haba yaraatee labada dal aanay wax faa'iido ah ka gaarin, islamarkaana sababay dhaqaale caajis ku dhacay labada jamhuuriyadood. Waxana uu joogsaday dagaalkaasi sanadkii markuu ahaa 1988. Waxyaalaha laga dhaxlay colaadaasi waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin naf iyo maal leh oo dhacay, waxana ku dhowaad dagaalkaasi ku baxay 1 milyan oo ruux oo labada dhinac ah. Waxana sidoo kale sii dheeraa dhaawaca iyo maxaabiis la kala qabsaday. Waxana dhaqaalaha ku dhumay dagaalkaasi labada dhinac lagu sheegay inay gaarayso 100 milyar oo dollar. Ciraaq ayaa noqotay dagaal ujoog, waxa uuna madaxweyne Sadaam ku fikiray inuu samaysto hubka nuclear isaga oo taageero ka helaya dowladda Faransiiska. Waxayna Faransiisku sameeyeen xaruntii ugu horreysay ee nuclearka, hase ahaatee waxaa duqeyn ku baabi'isay Israa'iil kadib markii ay sheegatay in qorshahaasi uu halis ku yahay guud ahaan caalamka, gaar ahaan iyada. Sadaam Xuseen ayaa waxa uu dagaal kale la galay dowladda Kuwait sanadka markuu ahaa 1990. Waxayna arrintaasi noqotay in dowladda Maraykanku ay soo farageliso dagaalkaasi ka soconaya mandiqada Bariga Dhexe, waxayna jabiyeen ciidamadii Ciraaq ee Kuwait weeraray. Dagaalkaasi waxay Ciraaq ku qasbeen sidoo kale dhaqaale burbur, waxaana hawada galay maciishada. Waxayna Maraykanka Ciraaq saareen cunaqabateyn xoog leh oo saameysay shacabka dalkaasi. 12 Sebtembar 2001 weerarkii ka dhacay dalka Maraykanka kadib waxay dowladda Washington go'aansatay inay weerar ku qaaddo Ciraaq, oo markaasi ay u arkaysay inay tahay quwad ka dhan ah oo saameyn ku leh Bariga Dhexe. Iyadoo taasi laga faa'iidaysanaya ayaa waxay ka dhaadhicisay xulufo reer galbeeda Maraykanku inay dagaal ku qaadaan gudaha waddankaasi Ciraaq. 20 Sebtembar 2003 ayaa waxaa Ciraaq lagu soo qaaday weerar xoogan oo talada looga tuuray madaxweyne Sadaam Xuseen. Maalmo kooban kadib markii la waayay, waxay warbaahintu soo bandhigeen warar naxdin iyo dhiilo lahaa oo sheegayay in 6 Disembar in laga soo qabtay god dhexdii beer ku taala gudaha magaalada Tikrit. Waxaana xukun maxkamadii gaartay lagu soo eedeeyey madaxweyne Sadaam Xuseen dil wadareed, laguna xukumay in la qaarijiyo, iyadoona la deldelay 30 Disembar sanadka markuu ahaa 2006 oo ku beegnayd 1 bishii ciidul adxa al mubaarak.